ಹುಲ್ಲೇನ್ ಗುರ್ದು ಅಲ್ಲೋದೆ ದಂತ್ಯ, ಹುಲ್ಲೇನ್ ಗುರ್ದು ಅಲ್ಲೋದೆ ದಂತ್ಯ, ಇದಾರು aroornimo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan uu codkaygu idinka soo gaadhayo. Waa subaxnimo axadad, barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku maqli doontaan qodobo idin xiise gelin doona. Waxaan iyaguna ka maqnay in kaalintii maqalka heesaha ee aanu subaxnimadani saaka aanu idinku talagalnay uu aad ku dhegaysan doontaan bartamaha iyo dhammaadka barnaamijkeena. cuskada roob darsan ceerinoogu weli degan cid yaqaano qawlka iyo curdankiyo curubta iyo geedaha naqawada cusaybkii ciribka isa saari maadka barnaamijkeenna waxaad ku dhageysan doontaan aan soo qabta dhegaystayaale qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena subaxnimo waxa aynu ku soo qaadan doonaa muddo 15 daqiiqo ah maalin kasta haddii aad socoto amase aad guculayso waxay faa'iido u leedahay jirkeena. Haddaba faa'iidooyinkaasi waxay noo soo ururiyey halkan inagu soo jeedin doonaa saaxiibkay axmed cabdi cadiid axmed gurey hurda fiican waxay khubarada caafimaadku xaqiijiyeen in qofka oo hurdo fiican helaa ay ka mid tahay arrimaha kor u qaada caafimaad wanaaga. Waxaa la aaminsan yahay in saacadaha ugu fiican ee ay tahay inuu qofku seexdaa in ay yihiin 8 saacadood, sidoo kalena hurdada uu qofku seexdaa ay u kala faa'iido badan tahay sida ay u kala tayo badan tahay hurdadiisu. Sida uu qofku u seexdo hurdo markaasi tayo badan, waxyaabaha sida fiican uga caawin karana uu ka mid yahay socodka, gaar ahaan noociisa tallaabo dheereyska. Deganaanshiyo nolosha casrigan ka jirta adduunyada ayaaba alaaba kaliifta in qofku si joogto ah ula kulmo duruufo iyo dhacdooyin ku abuura diiqad iyo culays nafsadeed oo joogta, taasi oo raad xun ku yeelata caafimaadka maskaxda iyo jidhka labadaba. Socodku waxa uu ka mid yahay hababka la xaqiijiyey in sida ugu markaasi dhaqsiyaha iyo waxtarka badan loogu dejin karo quluubta iyo dareenada nafsiga ah ee warwarku ka midka yahay. Jimciyada daweynta iyo marka daraasaynta warwarka iyo isku buuq ee dalka Mareykanka ayaa sheegaysa in socodka fudud oo 10 daqiiqo oo keliya ahi uu caafimaadka nafsiga ah ku leeyahay saameyn la mid ah taay naftu ka heli karto jimicsi 45 daqiiqa. Socodku waxa uu jidhka ka saaraa hormoonka cholesterolka loo yaqaano oo haddii uu jidhka ku bato sababa diiqad iyo markaasi daal nafsiya. Wanaajinta caafimaadka maskaxda, xeeldheerayaasha caafimaadku waxay xaqiijiyeen in socodku u fiican yahay caafimaadka maskaxda. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda New Mexico Highlands ayaa iyaguna baaritaano ay sameeyeen ku ogaaday in socodku uu kordhiyo burqashada dhiigga gaadhaya maskaxda, taasi oo ah faa'iido weyn oo caafimaadka jirka iyo maskaxdaba si isku mid ah markaasi kor ugu qaada. Sidoo kalena socodku waxa uu ka ilaaliyaa maskaxda khatarta ah in ay ku dhacaan xanuunada dhaawaca gaadhsiiya garashada iyo maskaxda oo ay ka mid yihiin Alzheimerka iyo weliba noocyo kale oo asaasaqa keena kaarjabin. Socodku waxa uu si weyn u caawiyaa yareynta xanuunka iyo kaarka badan, gaar ahaan dhabarka iyo markaasi qaybtiisa hoose. Waxa kale oo uu qofka ka caawiyaa in uu la noolaan karo xaaladahaasi dhabar xanuunka. Xoojinta lafaha, cilmi baarisyo kala duwan ayaa caddeeyey in socodku uu xoojiyo lafaha, waxaana la og yahay in xanuunka lafaha burburku aanu ku dhicin lafaha marka ay awoodda leeyihiin isla markaana ay ka nabad galaan dhammaan dhibaatooyinka lafaha ku dhaca ee ay ka mid
midka yihiin jabniinka naafanimada iyo wixii lamida habka ugu fiican ee qofku lafo awood badan oo caafimaad qaba ku heli karo ayaa ay khubarada caafimaadku sheegeen in ay tahay in uu sameeyo socod ama orod dalada caafimaadka lafaha ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in qofka oo socodka wada muddo ka badan 6 bilood ay hubaal tahay in uu helo raad togan oo caafimaad kaasi oo ay ugu horeeyso in ay lafihiisu xoogeystaan araga ayaa sidoo kale xoojiya cilmi baaris natiijadeeda laga fuliyay majalad ka faalota cilmiga neerfaha ayaa lagu ogaaday dadka sida joogtada ah ugu jimicsada hawo fiican in uu xoogeysto aragoodu saaxiibada oo waqti fiican la qaato socodku waxa uu ka mid yahay jimicsiyada ku fiican in wadar lagu sameeyo waxay khubaradu sheegeen in ay fiican tahay in qofku marmarka qaar kood kalidi socdo si uu u helo fursad uu maskaxda kaga faaruqin karo ama uu kaga baabin karo hamiga maadaama uu socodku ka mid yahay jimicsiyada wadarta lagu sameeyo waxay khubarada cilmiga bulshadu aaminsan yihiin in uu kor u qaado galaanka uu qofku bulshada u helayo iyo waliba sheeko wadaag oo ka mid ah arrimaha qofka ka dejiya culayska nafsiga sidaas ayaa ugu socodku waa jimicsi nafta ka dejinaya korna u qaadaya bulshawinimada qofka miisaan dhimis socodku waxa uu jirka ka gubaa kaloriyada oo hadii aanu jirku iska saarin dhiirigeliya kororka miisaanka dawo bilaa lacag ah jimicsiga guud ahaan iyo gaar ahaanba socodka waxa ay khubaradu ku tilmaameen in uu yahay dawo mucjisa sababta ay magacaasi ugu doorbideenna waa awoodda uu socodku u leeyahay in qofka uu ka ilaaliyo khatarta xanuunada lala noolaado ee ay ka midka yihiin wadna xanuunka dhiig furanka maskaxda ama dhiigga oo ka xidhma macaanka noociisa labaad iyo noocyo ka mid ah khatarta markaasi xanuunada halista ah ee jirka ku yimaada macnuhu ma aha in socodku dawo ka yahay xaaladahan aynu soo xusnay dhegaystay balse waa in qofka uu u noqon karo kahortag ama wax ka difaaca in uu u adkaysto xaaladaha xanuunadaasi aynu soo sheegnay intaasi kaga soo gudmo qodobkaasi xubinta xigta ayaa dhagaystayaal waxaynu ku eegi doonaa qaswadii shalay shahiidka maanta dowladda shiinaha ayaa dhakhtar Lee oo waa qofkii ugu horeeyay adduunka oo dhan uga hor ogaaday dilaacista xanuunka COVID-19 laakiin markii dambe isaga u dhintay waxay ku maamustay darajada shahiid Lee ayaa xilaani adduunka ka warqabin xanuunkan isagu helay kadibna waxa uu baraha bulshada ku faafiyey digniin uu ku sheegayo inuu soo baxay saf mar khatar ah oo loo baahan yahay in laga feejignaado arrintani waxa ay ka cadhaysay booliska magaalada Wuhan oo dalka Shiinaha ah oo markiiba qaaday olole xarig iyo cagajuglin ah oo ay ku aamusiyeen sida uu ku warramay televisionka CCTV oo ay leedahay dowladda Shiinuhu Lee waxa uu ka mid ahaa 12 mihnadlayaa caafimaad oo 2 bishii Abril ay dowladda Shiinuhu ku abaalmarisay bilad sharaf ah oo bixiyay xisbiga shuuciga ah ee dalkaasi ka taliya wargeysa Global Times oo isaguna ay dowladda Shiinuhu leedahay waxa uu sheegay in bilada Shiinaha ay tahay tan ugu sarreysa oo xisb shuuciga ahi ee shiinuhu ku maamuso muwaadiniinta la dilo isagoo dalkiisa u adeegaya Lee oo ahaa dhakhtar cudurka indhaha bartay waxa uu ka howlgalay cisbitaalka dhexe ee magaalada Wuhan bishii December 2019 ayaana saaxiibayaal adeega bulshada ku xidhan ee WeChat waxa uu ugu diray warbixin uu isagu diyaariyay oo si argagax leh u qeexaysa xanuunka cusub ee adduunka saameeyay COVID-19 markii bilaaska warbixintan helay ayaa xabsiga u taxabay Lee lama siidin ilaa uu qasab ku seexay warqadu ku cadeynayo inuu dacayad been ah faafinayo faallo been abuur ahna sameeyay muddo kadib ayaa fayrasku ka digay Dr. Lee uu ka dhacay oo uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha waxaanu isla dhakhtarkan oo ka shaqeynayay uu dhintay 7 bishii February 2020 laakiin maalmo yar ka hor dhimashadiisa ayaa uu si bareer waxa uu wargeyska The New York Times uu sheegay hadii dawladda Shiinaha ay goor hore sheegi lahayd xogta xanuunkan in xaalku sidan hadda aad uga fiicnaan lahaa dhimashada Lee iyo warkiisa soo baxay waxa uu abuuray cadhab badan oo dawladda Shiinaha iyo dawladaha kale kaga dalbanayaan in xorriyadda hadalka ay dhowrto
iskana deeso dabagalka iyo baarista hadalada dadku ku faafinayaan baraha bulshada waxaana ugu baaqayeen dawladdu raaligelin ka bixisa arinta dhaqtarkaasi taasoo keentay culays ugu dambeyntii dawladda Shiinaha ku faafiyay in 19kii Maarso ay shaacisay ciqaabta Lee Dr. Lee Sharci Darre ayaa ahayd booliska magaalada si uu gafkaasi qaado isagoo dambigaasi hore uga diwaan gashay isla markaana laga tirtiray maalintii sabtida 4 bishii Abriil waxaa dalka Shiinaha oo dhan laga sameeyay 3 daqiiqo oo aamus ah oo lagu xusay dadka dhintay isagoo badbaadinayay dadka uu fayraska COVID-19 ama coronavirus uu ku dhacay taasina dhageystayaal aynu kaga nimaadno xubnahaasi markana waxaynu ku nasan doonaa suugaanta aan subaxnimo saaka aan idinku talagalnay ee qaybka barnaamijkeena subaxnimo waa heese wada qaadi doonaa fanaaniinta Cabdiqaadir Jubba iyo Khadar Daahir waana heestii calaf san ciirino wali degan ciidiya qalo qawlka iyo urdankiyo urubta iyo geedaha naqawada usaybki erbka isa saari urgu uskadero gal san ciirino wali degan ciidiya qalo qawlka iyo urdankiyo urubta iyo geedaha naqawada usaybki balan balis calamale hadba ugato hisa shimbiruhu ud farax liyo ruqda suuliyaya ubahayn bahayni aleema kuruga muray balan balis calamale hadba ugato hisa shimbiruhu ud farax liyo ruqda da haretuna agag togoda madara horahu rahu adadisi kadhiya chidama badila badi fidaul alaliya da haretuna agag togoda madara horahu rahu adadisi kadhiya chidama badila badi fidaul Asabka ugbadko ku ciigaalan darabo Obaya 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 hoy subaxdi aad xeetuna ku casuuntay nurki Obaya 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 hoy ayadi aad cabisa ala faysku keensimo ilaana iyo nabad insha Allah Asabka ugbadko ku ciigaalan darabo Obaya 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 hoy subaxdi aad xeetuna ku casuuntay nurki Obaya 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 hoy ayadi aad cabisa ala faysku keensimo ilaana iyo nabad insha Allah arnada tilmaanto awaa
qaatay fiintii aynu kaga soo gudubnay intaasii heestaasi calaaf iyo fanaaniintii waaweynaa ee Qadrad Daahir iyo Cabdiqaadir Jubba hore waxaynu ugu sii socon doonaa xubnaha kale ee barnaamijkeena subaxnimo aan idku haye. Waxaynu eegi doonaa calaamadaha lagu garto qofka shaqada jecel iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo waqtiga faraha badan ee uu qofku shaqeeyo. Balwada shaqa jacaylka ama aynu oran karno shaqo kumagaagu waa cudur casriga maanta aad u badan oo sababihiisa ay ka mid tahay telefoonada, kombiyuutarada iyo qalabka lamidka ee casriga uu qofka meel kasta u raacaya. Sida awgeed keena in goor kasta iyo goob kasta uu joogaba uu sii wado shaqada, taasi oo haddii ay dhacdo qalabkan waxa uu keenay inuu qofku waayo waqtigu fikradaha u heli lahaa. Dad badanna waxa uu ku abuuray in si mararka shaqadu ay ku baaqato maalinta ay isaga reebaan ay maalmaha iyo saacadaha fasaxa ka shaqeeyaan. Dhibaatada ugu horeysaana ee ka dhalataana waa in qofka ay ku adkaato inuu firaaqo ku filan u helo galaangalka bulsho ee shaqada ka baxsan iyo inuu waqti fiican la qaato qoyskiisa, waalidkiisa, ehelkiisa iyo asxaabtiisa. Shaqadu sida ay ahaan jirtay iyo sida ay maanta tahay, waxaa adduunka soo maray waqti shaqadu ay ku koobnayd dadka saboolka ah iyo dadka waxbartay. Laakiin sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay shabakada Al Jazeera 40 sano ee u dambeeyey, dadkii qaniga ahaana waxa ay bilaabay inay shaqeeyaan. In ay noor raaxa leh oo bilaasha qaataan waxaa kala qurux badnaatay inay shaqeeyaan oo ay saacado badan ay ku qaataan xafiisyo iyo ballama shaqo. Baraha bulshada ee xiriirkoodu sida xawaaraha sare ugu sii badanayo bulshooyinka caalamkuna waa ka qayb, oo qof kasta halkii inuu lacag leeyahay uun la ogaan lahaa waxa uu ka jecel yahay in adduunka oo dhammi isu sheego shaqada uu qabtay iyo guusha u gaadhay. Marka dunida dhaqaaleheedu kobcay ama kobaca fiican sameynayo laga eegana, waxa uu xaalku marayaa in su'aal la iska weydiiyo sababaha dadka maanta shaqada u jecel yihiin. Ma mushaar inay helaan ba, mise waa xaalad nafsi ah oo ay naftooda kalsooni ugu raadinayaan? Waa run in baahida iyo saboolnimada ay in badanba ku qasbayso inay bariiskooda xoogsadaan, laakiin waxaa maanta soo badanaya jawaabta kale ee iyaduna ah in dad badani ay u shaqeeyaan inay naftooda kalsooni ku beeraan ama kalsoonida naftooda ay ku xoojiyaan oo kaliya inay u shaqeystaan. Waana jawaabtaasi dambe taa sababta in qofku uu shaqada ku mamo oo waqtigiisa oo dhan u siiyo isagoo haddana ku raaxaysanayaan. Calaamadaha balwada ka dhigaya shaqada: in badan ayaa laga hadlaa in shaqada badan ee dheeraadka ahi u fiicnayn caafimaadka jirka, maskaxda iyo niyadda qofka midna. Laakiin bal aynu isweydiino goorma ayaa uu qofku garan karaa in shaqada uu qabanayo si balwad ah ay ka noqotay? Sababta ay su'aashani u muhiimka tahay waa in aan la isku qaldin qofka shaqada si dhab ah u qabsanaya iyo qofka shaqadu balwada u noqotay. Sida uu ku waramayo warsidaha
فوربيز علمي باريال ولا شيء دلك النوروي أو كتسن واحدة علم النفس جاي علماء بولشدة إيشام عدا بيج أي وقت بدن قليه إن يهلان على مدها لقو قرنكرو شقوناك يشقد بالودك لكشدا على مدها سي وقفكو كوا قوصنكرو إن حالة ديس شقو بالودهاي وحاكمدا قفك او قوات سان ساعدها وشقيو وقت ديراد إن وهلانا كفكرا قفك او شقدا ما ننتي كوقاتا وقت كبدا انتي او مركي هوري قرشيستي اما قرشوها قفك او سبوتا او شقدا بدن او قبانا يا اي تاي إن او بوكسيو درين اي قبطو نفتيسو او إن او شقدي سقاب اسكوچرو قفك او اسكدوين يا درين دنبي اما ورور او اي كوهيس نفتيسا او اي مسين شقدو قبط tay ay ka hooseeso intii loo baahnaa amarka uu qofku qoyskiisa saaxiibadii iyo dadka kaag dhow ka maqlo talooyin ay ugu sheegayaan inuu yareeyo saacadaha uu shaqeeyo ama uu sheegaya in shaqadu ku badan tahay marka uu qofku gaaro heer uu xaalad caafimaad ee uu ka timaada iyo waqtiga uu la qaadanayo qoyskiisa iyo asxaabtiisa ama fasaxa uu gali lahaa uu ku abuurayo calo iyo diiqad iyo warwar ah in shaqadii uu u baahnaa aanu qaban marka uu qofku waqti u waayo jimicsiga daawashada dhageysiga ama kulamada asxaabta marka uu qofku ogaado in shaqadu culays badan iyo raataman ay ku keeniso caafimaadka haddii qofka lagu arko ama uu isku arko afar kamid ah calaamadaha aynu kor ku soo xusnay ama ka badan waxay cadeynaysaa in shaqadu ay qofkaasi ka noqotay balwad xun xaaladda balwad noqoshada shaqada oo adduunka ku soo badanaysa hadda dadka qaba waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 110 inay ka yihiin dadka dunida waxaana dhaqaatiirta cilmiga nafsigu sheegayaan in dadkani ay u baahan yihiin xal dhaqso ah oo ka hortag u noqda in xaaladani ay halis geliso caafimaadka dadka iyo awooda wax soo saarka khatarta balwadan waa hawl in qofka xaaladin ku jira uu dareemo farxad dhinaca shaqada ah waayo waxa uu arkaya wax soo saarkiisa badan iyo sida ay shaqadiisu fiican tahay ama waxa uu ogyahay inuu qabto hawl ka badan intii laga rabay laakiin marna waa nafta haa u sheegin beenta ah in aad guul ka gaariso jidkan aad hayso علمي باريس اي سند كي لبدي كون اي صدق يطوان كي سميسي چام عدا غوال كا كانساس اي دل كامريكان كا يلغو وغادي اين داد كا تدواد كي شقيا وحكب بادن كونتن ساعدود اي ادو دهي اين اي ديواتو سو غادو عافماد كودا چركا اي كاتلمر كا لبدبا awood islaantaada kala saarista shaqada iyo waqtiga firaaqada aad leedahay waxay xaqiijinaysaa in wax soo saarkaagu badan yahay iyo inaad qeyrka ka duwan tahay laakiin waxa aad ogaataa in wax soo saarkaagu uu si tartiib ah hoos ugu dhici doono hadii xaalku sidaasi ku sii socdana ay ugu dambeynta xaaladu burbur iyo wax soo saar la'aan ku dambeyn doonto sababtuna waa raadka ka dhalanaya shaqada culus ayaa qofka oo dareensan in si sibiq ah maalinba maanta ka dambeysa culayskiisu ku ururayo maskaxda iyo jirka qofka ugu dambeyntina keenayo caafimaad darro iyo xita inuu qofka cimri degdeg ama dhimasho kadis ahi ay ku timaado naftaada u tud waxay cilmi baariyaashu sheegeen in daanweynta dadka shaqadu balwada ka noqotay ay la mid tahay dabiibka dadka balwada maandooriha leh waliba ay balwada shaqadu sii xun tahay maadaama uu aanay ilaa hadda ahayn arrin cilmi ahaan hore loo soo daraasadeeyey ama leh calaamado cad oo uu dhakhtarka nafsiga ay ku garan karo qofka ay hayso hay'adda caafimaadka adduunka u qaabilsan qaramada midoobay waxay dhawaan go'aamisay in burburka iyo daalka nafsiga ah loo aqoonsado xaalad caafimaad mar hadday sidaasi tahayna waxaa kugu waajiba in aad marka hore waa naftaada u tudho mar labaadna hadii aad xaaladan isku aragto aad daawo raadsato hadii aad xaaladan isku aragto raaso xeel dheere cilmi nafsi ah oo ku dabiiba doono tababare kugu carbiya habka ugu fiican ee saacadaha shaqada ee caadiga ku qaban karto hawlaha ugu badan ee suurtagalka xilligaaga firaaqadana aad nasasho fiican oo kugu filan aad qaadato qaado fasax iyo mararka qaar kood waqti dheer ah bilow in aad ka shaqeyso sidii aad naftaada dib ugu soo celin lahayd xayndaabkii bulsho iyo xiriirkii qoyskaaga dawo dawada ugu horeysa ee xaaladan lagu dabiibi kara
وإن أسيكو تلقل آن نفتا أغو بيرتو درين آه إن عليه الشقو أو بدني ساري آي وقتي إنتا عاديقا آهي كبادن آد شقي سو سيدا أوغد أي واجب تاي إن آد ديبو سحيد بدن سميسو وإن آد ديبو ويكتو حقيقة داوعة عافماد إيا يهرنتان إيا نفتا دو كوكيني كرتو إيا ديباتة دا أي كوهاي سوقو إسكاغا إيا أوبت كاغا وأي كوريتانكا أوبت كاغا إيا بربارنتو دا سيدا يغو باهيهين العاق آشقيسو سي لميدا أي أوبت كاغو أي كاغا باهيهين وقت اللا قادشو تلادا دا إيا إن آد كالين لطاوان كرو كويالاتو نلشو دا inta sina waxay noogu dhan barnaamijkeena subaxnimo barnaamijka waxa soo jeedintii sagal qayb qaatay saad ahmed aydid ahmed guray iyo anigu ah maxamed amin abdulqani xuseen dhamaan tii dhageystayaal waxaan idinku dhaafi doonaa ماجي وحش عين الموجان وشلي فائدي اشباح عندي ماجي وحش عين الموجان لي قايدي اشبا حالي دي بتيو بتان قبو ني قبا شباليو عارفين عسنايا هي هاي داري Somebody,
hilal bariyo dagal laga hayamiyo waxan shabaq la soo maray karma diyo arababa icha waxan ku soo shiray adba cinirtiyota dukkana nigu soo maray sharma diyo arababa ya waxan ku soo shiray adba cinirtiyota dukkana nigu soo maray samalka gu inayaha ibuno hoye chohara wadna hayda chiche samalka gu inayaha ibuno hoye chohara